عبدالرحمن حسن دعر oo isagu kamid ah ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo ku indhabeelay weerar 2010kii ka dhacay buuraleyda galgala ee gobolka Bari ee Puntland kuwaas oo la dagaalamay maleeshiyadka Al-Shabaab ayaa ka codsaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka gacansiiyo sidii uu heli lahaa caafimaad dalka dibadiisa ah wariyaha ayaa inooga soo warramay magaalada xeebedka Boosaaso Maxamed Muuse Tarsan oo howlo shaqo u jooga magaalada Garow ayaa warkan inoo soo diray. Saddex xariiqli Cabdiraxmaan Xasan Dacar isagoo 66 qaba uu buu go'aan geesinimo leh ku xidhay labiska ciidannimo si uu dalkiisa hooyo u difaaco. Balse 22kii bishii 10aad sanadii 2010kii ayuu indhihiisa ku waayay qarax ka dhacay buuraleyda Galgala ee gobolka Bari oo ay Puntland kula dagaalamayso maleeshiyadka Al-Shabaab. Anigu waxaan ka mid ahaa ciidanka Puntland ee daraawiishta difaaca Puntland. Waxaan ku naafoodey 2010kii bishii 10aad 22kii howlgal ka dhacay gobolka Bari magaalada Galgala. Intaa ka bacdi waa naafaan ahaa waan dhalaa. Si aad nabad ugu noolaato ayuu halis u geliyay naftiisa oo saaxiib uga dhigtay hubka aad ka cabsato ee wax gumaada. Balse sugidda amniga dartiis ayuunbuu u naafoobay oo shalay kama liidan maanta se kuma arki karo. Inkastoo dalka Itoobiya dhakhtar loo geeyay haddana maysan suuro gelin in loo iftiimiyo indhihiisa oo wuxuu isku arkaa haliyay aan helin hiilkii uu mudnaa sababtoo ah difaaca dalka ayuu ku waayay xubnihii ugu muhiimsanaa jirkiisa kadib firir indhaha ka galay oo mustaqbalkiisa mugdi geliyay. Ciidanku sanjar uu leeyahay taliye horun buu leeyahay, taliye urur buu leeyahay, taliye guud buu leeyahay, taliye ciidan oo guud buu leeyahay. Meel kasta markaan soo maray taliyihii guud ciidanka ciidamada guud Siciid Maxamed Xirsi Siciideera lay geeyay 7 bilood baan ku dul wareegay. Aan gurigiisa ugu tagay, markaa xafiiskii aan ka waayay gurigiisa ugu tagay. Waxaan ka codsaday taliye iyo gudbi madaxweynaha ama dhakhtariidir ama aduu madaxweynaha ii geeyay. Wuxuu ku ma geyn karo, waxna kuma qaban karo. Madaxweynuhu anaa dhakhtar kuma dirka madaxweynaha kuma geyn karo. Waxaan ku kaa tagay maayo bartaasan fadhiisanaya. Fadhi buu yidhi. Haddaan naafooday ragii kulana mid ka ahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxda sare uunbuu ka codsaday inay dhakhtar dalka dibadiisa u qaadaan si mar kale ay ugu suuro gasho inuu indhihiisa wax ku arko. Marka madaxweynaha khayrka qaba ee dadka ka deernaxay ee Soomaaliyeed ee wadaniga ah sida ra-iisul wasaare khayrka waana si aad u qeyshati oo dhakhtar hinti ah u geeyaan. Ishan waa goof tan uu maan ka rajo qabaa inay ii baxdo. Marka saasi weeye qayladaydu madaxweynaha waxaan ka codsanayaa madaxweyne waxaan ahay askari Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed oo daniya oo askariya oo dalka ku waxyeeloobay sidii aan ka doonayay inaan kamaan helin madaxda Puntland. Marka madaxweyne waxaan ka codsanayaa wax yar baa igu filan dhakhtar dabadeed oo hindiya inaad ii qaado oo ii geyso adiga ra-iisul wasaarahaagu kuwa qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta jooga mas-uul baad ka tihiin. Ama shacab ha ahaado ama ciidan ha ahaado ama ha waalaado ama hamiir qaba ama naf ha ahaado si wacan wada shaqeyn sadar Allah in siiyo. Saddex xariiqli Cabdiraxmaan Xasan Dacar oo ciidanimo qortay 2010kii waa aabaha dhalay 4 caruur ah oo aan cid kale wax ka sugeyn waxaana maanta uu kaaga baahan yahay kaalmo iyo garab istaag ee tar wixii aad tari karto. محمد موسى ترسن وربحين تغرنك جروي.